ciidanka booliska degmada Afmadow ayaa gacanta ku soo dhigay rag ku howlana ka ganacsiga iyo laynta duurjoogta kuwaas oo ugaarta ugu ganacsanayay si sharci darro raggan la qabtay ayaa maamulka degmada Afmadow waxa uu hore ugu diray digniin adag maadaama ay xadgudub ku sameeyeen deegaanka iyo duurjoogtuba gudoomiyaha degmada Afmadow Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa sheegay in raggan lagu soo qabtay howlgal qorsheysan isla markaana ay si degdeg ah loo horgeyn doono cadaaladda sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu baaqay bulshada degmada Afmadow in ay ka qayb qaataan ilaalinta duurjoogta iyo deegaankuba isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si looga hortago dadka ku tagrafalaya duurjoogta Aliyare Kalson TV